taageerayaashani waxay soo buuxdhaafiyeen hoolka shirarka ee Kafi Hotel ee magaalada Burco, iyagoo muujinaya awoodda beesha ay ka soo jeedaan Axmed Xasan ee Gashaanbuur ee gobolka Togdheer. Salaadiinta hormuudka beesha iyo mas-uuliyiinta xisbiga oo goobtaasi ku sugnaa ayaa halkaasi kula hadlay taageerayaashooda. waxaa dayaalkeen la tagay nolosha intaynu ku nooleen oo gudan soo fadhiista oo taabtay cabdiraxmaan cilwey sooma miyay cantala tagtay weligeed miyay cantala tagtay todobada tuulada muu sooma waa ogeydeeno beero mali dhulkeena waa ogkile iskuul mali oo dhaktar mali oo wado mali oo caasimaad mali oo waxaad moodaa ilaalkii la garoomeed cid weligeli noonoweyn soo maaha. waxa aynu u baahannahay maanta isbeddel dhaba weyn waa isbeddel raaciya ciyaar ku imanaya waa isbeddel u baahan in dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. waxaa weeyaan maanta in ay dhacdo adigoo muwaadina oo gurigaagi jooga oo dalku amni yahay aad isleedahay maanta amni waad ku nooshahay in inay yadoo kulamid isagaa sifo sharciya ku marin cuqaashi xidxidho waxa weeye qabanqaabadii xalfadda xidxidho waxa weeyaan dee waxa weeyaan maraa qoradayaba ayaa nacasiine habeenadeedna xalfadda waa lagu biiray oo wadani xalfaduhu qabanayay dee muddo dheerba waxa weeye way socotay. sidaa darteed walaalayaal barakallahu fiikum mudane madaxweyne wax kalena laguma xilxidhayo dadkee oo waxa weeye rabaa inkastaan cid carrabaadayn haddana kolley xusbu kulmiya wuxuu ku adeegsanayaa waa soo dhaweyntii iyo hankii reerku u arkay inuu anfacayo xusbiga wadan. hablane qofna ayaan loo diidin doorashadiisa war dadka lama khasbi karo dadka damiirkooda lama khasbi karo kulmiya hadduu dadku ku diido ha khasbin xaqna uma lihid xaqna uma lihid inaad khasabto waxaan leenahay haddii dadku ku diido ha khasbin qofkii ku doonta ha ku doonto kii dooranaya wadanina xaq buu leeyahay kii wuxuu dooranayana xaq buu leeyahay. waxaynu naqaanaa caburintu ma keento ilaa in lagaga sii carara mooyaane ilaa dadku inay mowqifkooda ku sii adkaystaan mooyaane. waxaa la isku dayayaa in laydin bajiyo oo laydinku bajiyo waana soo marteen taa midka adag waa soo marteen sidaa u doorateen xisbiga ayaan anana idinku soo dhowaynaynaa. wakhti yar baa saddex bilood iyo googoba inaga xiga ama afar bilood guddaan gaarin baa inaga xiga. doorashadii maalinta doorashada ayaa insha allahu tacaala codkiinna ku ciirbixi doontaan ku meel mari doontaan ku muquunin doontaan. cabdiraxmaan cabdillaahi ciro guddoomiyaha xisbiga wadaniya ayaa taageerayaasha uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen. waxaana ku faraxsanahay dadweynaha gobolka Togdheer intii aanu joognay inay cabbireen dareenkooda dalkii iyo halkii ka taagan yihiin maanta xisbiga kulmiyeen. waxaanu idinku hambalyeynaynaa inaad doorateen idinkoo isu dhan odayaashi ugaasnidii salaadiintii uqaashi dhallinyaradii siyaasiyiintii inaad maanta doorateen inay lagama maarmaan tahay in waddankan uu ka dhaco isbeddel khayr qaba. ilaahay mid khayr qaba haynooga dhig ilaahay mid khayr qaba haynooga dhig. mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee oo horkacayo mudane ciro iyo hogaamiyaha xisbiga xirsi xaaji cali xasan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco. ujeedka oo ahaa sidii ay u muujin lahaayeen taageerada xisbigooda loo hayo xilli loolan adag uu ka dhexeeyo xisbiyada oo ka jira gobolka Togdheer. sikiriye Ilyas Jakarta, warka STN, Burco.